ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee Galgaduud ayaa howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen waxay kula wareegeen deegaan lagu magacaabo Labidulle oo qiyaasii 16 kiiloomitir u jira deegaanka Ceelhele ee gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug. Howlgalkan ayaa si wada jira waxaa isaga kaashanayay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoona furimaha dagaalka ee howlgalkaasi laga sameeyay ku sugnaayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odway Yuusuf Raage iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor, shacabka dhuusamareebeed oo iyagu qayb ka ah dadka caabinta siinaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa raashin waxa ay ugu geeyeen furimaha dagaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasi oo ay ka hadleen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga gudoomiyaha magaalada dhuusamareeb iyo sidoo kale mid ka mid ah haweenka magaalada oo matalaysay bulshada rayidka. Waxaan joognaa deegaankii aan ku magacaabnayn oo ceelgaras iyo dhulka hoos ibaanayay, farxaddan lama soo koobi karo. Insha allah waxa waaye waa kabahan la dul marnay nimankii, waana ka daba tegi doonaa haddii ilaahay yiraahdo. Raadigoodii ayaan sii baxsanaynaa insha allah degmo walba oo ku taala meeshaan oo ka soo hadli doona haddii ilaahay idmo, mana ka hari doono. Dadka waxaan u sheegaa deegaanka waxyaalo marar badana laydiin yimid oo laydka laabtay, markii laydka laabanayo maahan looma kala harin. Hadday deegaankii tahay iyo dadkii u dhashay hadday tahay iyo hadday tahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulkii marka dhammaan waxay ila tahay. Markaan heegana soo qaadanay waan idla joogi doonaa haddii ilaahay idmo, ma laydka laaba doono. Nimankaas naflacaariga yay idan maran yaan laydan mar habaabin. Waa dareensanna waxyaalaha dadka ay ka dhaadhicinayaan oo ah in dadka deriska la ah oo qabiilaadka waad ku soo duulayaan waad ku soo socdaan inay leeyihiin wax ka jira ma leh. Maanta halkan waxaan ku nimid annagoo isugu jirna bulshada caasimada degan oo ururka haweenka iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo culimaaudiin intaba ka kooban, oo runtii aan waa codkoodii aan ku hadlayo. Ciidanka xoogga ayaan taa kula u keennay xoolo nool oo soo socda iyo daray fuud badan oo gaarigaan saaran iyo saanad badan oo ciidanka u baahnaa. Dhammaanteena waxaan garab taaganahay halgamayaasha naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda dheecaankooda u horay inay ku difaacaan shacabka Soomaaliyeed ee cadowga u diiday hurdada ee xasuuqa u geysanayo. Hadda waxaan joognaa jiida ugu horeysa ee shabaabku ay maxay haytay ay ku sii dhuumaalaysanayaan meelaha hawdka ah. Ciidamadana waa un mahad celinaynaa deeq iyo maxay haytay intii ka dhexaysa saanada iyo wax walbo dhan waxaan la garab taaganahay ciidamada dowladda. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.